waa wadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena ma ogtahay oo aanu ku soo qaadano macluumaadka la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca fadlan barnaamijkan hadii aad kala socoto page-ka aynu ku leenahay Facebook-ga ee Nadara Show follow sar like sar kadibna noo share gare si macluumaadkan dad badan ay u helaan hadii aad naga daawanayso YouTube-ka fadlan subscribe noo saar kadibna noo share gare si saaxiibadeena ay macluumaadkan u helaan waa ogtahay daawade in boqolkii cunug ee dhasha dunida mid ka mid a la sheegay inuu la dhasho cudur dhinaca wadnaha ah mase ogtahay Maraykanka in lagu qiyaasay caruurta dhalata sanadkii 40,000 in ay markaa la xanuunsan yihiin cudurrada ku dhaca wadnaha mase ogtahay caruurtaasi marka la daweeyey sida khubaradu ay sheegeen malaayiin iminka dad waaweyn noqday in ay ka badbaadeen cudurrada halista ah ee wadnaha ku yimaada haddaba ma ogtahay in arrintan khubarada caafimaadku ay ku tilmaameen mid aan waxba laga qaban karin balse ay isku dayayaan marka cunuga uu ku dhasho xanuunka wadnaha in markaa ay daweeyaan mase ogtahay baaritaan badan oo la sameeyey in lagu ogaaday cudurkan ilmaha ku dhaca wadnaha in adduunyada oo dhan uu saameyn ku yeeshay khubaradu waxay dhowr jeer ku celiyeen in boqolkii cunug ee dunida ku dhalata mid uu ku dhasho wadna xanuun mase ogtahay khubaradu inay isku raaceen caruurtaasi boqolkiiba 70 marka ay weynaadaan haddii yaraantood ay helaan xanaano wanaagsan iyo dawooyin fiican in cudurkaasi ay ka badbaadayaan oo aanu ku soo noqonaynin ma ogtahay daawade in sanad walba la qabto ciyaar loogu magacdaray kubadda cagta ee lagu ciyaaro meel dhiiqa ah oo ay biyo wasaq ahi ku jiraan mase ogtahay in ciyaartan lagu qabtay magaalo la yidhaahdo Kortsin oo ka tirsan waddanka Poland mase ogtahay in ciyaartan ay ka qayb galeen laba kooxood oo ka kala socotay dalalka Poland iyo Ukraine haddaba Poland iyo Ukraine ma ogtahay sanadkan inay soo bandhigeen sida la sheegay ciyaar saaxiibtinimo maadaama Ukraine dagaalo ay ka socdeen ma ogtahay in ciyaartan ay leedahay garsoore qof keliya ah mase ogtahay in garsooruhu uu ciyaarta dhexdhexaadiyo sida ciyaaraha kubadda cagta oo kale mase ogtahay in ciyaartan ay ciyaarayaan ciyaaryahanno la soo xulay oo iyagu markaa u adkaysan kara wasaqda iyo dhiiqada mase ogtahay in labada kooxood ay xiranayaan dhar kala duwan oo qolo walba ay markaa xiranayso dhar isku eg sida ciyaaraha kubadda cagta oo kale
ma ogtahay daawade sida ay qortay majalad dhinaca caafimaadka oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska qofka ku istaaga hal lug in uu ka faa'iido badan yahay dhinaca cimriga iyo caafimaadka sida ay majaladdu sheegtay mase ogtahay qofka 10 sekan keliya aan hal lug ku istaagi karin sida majaladdu ay sheegayso sanadaha soo socda inuu khatar ugu jiro inuu siyaabo fudud u dhinto mase ogtahay in qof walba uu isku daya inuu hal lug ku istaago ay u sheegayso majaladda caafimaadkiisa iyo sida ay tahay inuu u noolaado mustaqbalka mase ogtahay daawade in qof walba cimrigiisa uu Ilaahay sheegay maalinna aan lagu dari doonin maalinna aan la siyaadin doonin mase ogtahay in khubarada caafimaadka ee arrimaha cimri dheeriga ka hadlaya ay yihiin kuwo mala awaalaya ama xisaabo kale isku dhufanaya haddaba ma ogtahay marka majaladdu ay qoraalka soo saartay in dad badan oo u dhashay waddanka Britain iyo kuwo kale oo caalamka ku sugan inay tijaabiyeen qofku inuu hal lug ku istaagi karo muddo kooban inta ugu yar waxa ay sheegtay majaladda inay tahay 10 ilbiriqsi keliya qofka hadduu istaago in ay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad laakiin hadduu istaagi waayo 10 ilbiriqsi ma og tahay majaladdu inay sheegtay khubarada caafimaadku inay sheegeen qofkaasi in si fudud uu u dhiman doono.